Murashax Mustafe Buureed oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kormeer waxa uu ku tagay goobaha ay ka socdaan diiwaan gelinta gaar ahaan gobolka Togdheer warbixinta warkan waxa inoo eegaya Shafiici Maxamed Ibrahim Murashax Mustafe Buureed oo sharaxan doorashada golaha wakiilada ee dhawaan fooday inagu soo haysay iyo xubnaha ka tirsan garabka haweenka xisbiga kulmiye iyo ururka haweenka heer qaran ee NOW ayaa kormeer ay ugu kurgelayaan qaabka ay diiwaangelintu ugu socoto deegaanada gobolka Togdheer ku gaaray deegaanada Didinta iyo Booramo xubnahan ayaa intii ay deegaanadaasi marayeen waxay bulshada ku wacyigelinayeen qaadashada kaarka codbixinta iyo cidda ku habboon ee xilligan qaadanaysa Murashax Mustafe Buureed deeqa wadaar iyo xubnihii kale ee safarkani ku wehelinayay oo bulshada deegaanadaasi la hadlayay ayaa waxa hadalladoodii ii gobolka Togdheer ama heer qaran ee xisbiga kulmiye anaga oo socona kormeer guud oo noo kuurgelayno sida loo qaadanayo kaarka aan maanta dhambaraca joognay imkina aanu soo baxnay diidinta iyo booramo oo kolleerga dadsi khaasay taabanayso aad degaankaygii waxaan idin ku wacyigelinayaa reer booramood ama reer diidinta inaad qaadataan kaarka runtii gobolka waa ila ka riixayaba imkoo suxulkaan ila ku haya waxaasna waa kaar qaadasho la'aanta waxaan leeyahay waa in kaarka la qaata buuraha inta yar ku aamsan soo saartaan dadka 15 jir wixii gaarsiisan aan dhammaan kaarka wada samaysaan insha Allah bismillaahir kariim aan soo saaro codkeena oo aynu kuwa soo bixi doono haddii Ilaahay ina gaarsiiyo musharrixiinta hadhowto inoogu tartami doona baarlamaanka iyo golaha deegaanka haddii Ilaahay ina gaarsiiyo anagu waxaan nahay wafdi ka kooban xisbiga kulmiye heer gobol iyo heer qaran dhammaanteen waxaan nahay kormeer ka shaqeynaya diiwaangelinta gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa ilaa saaka lixdii waxaan ku jirnay gobolka Togdheer maanta labadiina waxaan soo baxnay deegaanada ku xeeran intii aan ka gaari karno maanta marka goobuhu si wacan bay u shaqeynayaan dadka wixii dee abaaraysmay ee sida tuulooyinka aan soo marno kala dadkii dee ka guureyno qof walba halkii dee xoolihiisa uu doog la biday uu tagayna waxaan leenahay intii laga gaari karo sanaduuq dadka la keeno oo lagu soo celiyo waxa halkan maanta loo jooga waxa weeyaan in la isdiiwaan geliyo dadkii aan hore kaarka u qaadan iyo dadkii qaan gaadhay labada marka codkaaga ayuu madcid ugu heelin kartaa marka aad qaadato kaarka laakiin kaar hadaanad haysan qof aad jeceshahay ma doolanaysid sidii hortayba la yidhi ku aad naciibtahayna waxba kagama heelin kartid anaga oo kormeer ah ayaa waxaan soo gaadhnay magaaladan Booramo iyo magaalo kaleba waayo qofka maxay tahay in deewa binaaadan waa qofka waa la dooran karaa waxna wuu dooran karaa waxaad codkaaga ku bedelaysaa aad ku dooranaysaana waxa weeyaan markaad qaadatid kaarka diiwaangelinta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inaan ka sida fiican u dadaalaya Mustafe magaaladoodii tan tahay dadkiisa ururinayay wacyigelinta nooga soo horreysay ah isagu abaabulayay maxay tahay alxamdulillah rabbil caalamiin sida kartida iyo hufnaanta leh u shaqeynayayna aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhawaynayaa insha Allah bismillaah waxaan leeyahay guuleyso waxaan aad iyagana u salaamayaa inamadii naga soo horreeyay ee abaabulayay Booramo ugu horreeyay Mustafe Buureed halkan maanta waxaan u joognaa inaan ka wacyigelino dadka jooga Booramo iyo gobolka Togdheer meel kasta ay joogaan daafaha dunida dhammaantood wacyigelin baan u wadnaa waxa maanta ka furantay gobolka Togdheer iyo gobolada bari qaar ka mid ah diiwaangelinta waxaan leenahay muwaadin si aad ugu hiiliso musharaxaaga si aad ugu hiiliso dalkaaga si aadan isu ciilkaanbiin kaarkaaga qaado kariin waxaa dooran doontaa kii aad jeceshahay markaas qalbigaaga ku jira kii hore u qaatay waxaan u sheegayaa dadweynaha kaarka qofkii hore u qaatay inaanu mar labaad qaadan hadduu isla mar labaad qaado codkiisu wuu ka gubanayaa dadkana doonayaan ku dhiirigelinno inay qaataan kaararka qof waliba kaarka uu imika uu qaato unbaa dhawto marka la gaaro xilliga doorashooyinka uu ku codon doonaa qofka uu jecel yahay inuu ugu codon doono ka aan u arkay marka inaan dantoodu ku jirina uu kaga horman doonaa marka anagu ma lihin shaqsi gaar halkan looga codeeyo xildhibaano fara badan ayaa ku tartami doona iman doona marka magaalada iyo gobolkaba waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay qaataan kaarka diiwaangelinta sida ay hadhow toole future-kooda ugu codeeyaan kaarkaas wuxuu ka caawin doonaa maaha golaha deegaanka oo qura iyo golaha baarlamaanka oo qura wuxuu ka caawin doonaa ka madaxtooyada hadhow toole future-ka qofka ay u arkayaan inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka ayay dooran doonaan marka waxaan
ku buurinayna magaaladan booramo iyo diintinta iyo gaar ahaan shibirada Soomaaliland iyo gobolka Togdheerba inaanay iska dayicin fursada qaaliga ah. Shafiic Maxamed Ibrahim, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burce, xarunta gobolka Togdheer.